Ramadan Mubarak. Goli Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم. شهر الذي فيها ينزل القرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لها قالي دمانتي وأذن سلامة يكو حرن جنل كينا قروح القوز كتو وحايد لنا إيها رمضان كريم رمضان مبارك كل عام وأنتم بخير. إله رمضان كان رمضان كي سبش بش إبرواقي عاف مدن وقارسيو آمين يا ربي. ولا لها قالي ما أنتو حاروا إنا إذن دوبو روتين كرمضان كي جكذا ما أنتو قول ريس مفانتين مارك وكاسا الحمد لله اللي بكاس ماشي يالو وأن ربا إنا لبي أسبوع عملو كرته ستار وإنا حرحرته وإلي بقيل ما شاء الله ساسا أصوى جرجرتي ير ير كأه baa ku xirxirna freezer kan gishanaya soo insha Allah khair marka waxaan dhahay soo dhawaada yaa waxa la video gaga dugso gaara waxa ka codsan ina like ii saartid ramadaanka ramadaankiisana ila subhanahu wa ta'ala caafimaad iyo bashbash iyo barwaaq aan ugu gaarsiyo aamiin ya rabbi maanta ee waxaan ku dhayaa hilibkaas de marka xirxirto qolka jiifkan oo soo hagaajin doona go'yaashas arkiis doontiin oo idin haya lambarkaas meesha saarno iga soo wici kartiin oo u jeedin hilibka inta soo leeg yahay yar yar kaasan kasoo dhigtay soo insha Allah isla soconno hadii Ilaah subhanahu wa ta'ala qadaro go'yaashan ii diyan laga dhameysan indhi waxaan ku dhahay number 1 kana qofki soo meel walba lagu keen doona Ramadan Mubarak Goli Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan. Ramadan Mubarak Goli Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. Ramadan Mubarak Goli Records. Ramadan Mubarak Goli Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. Ramadan Mubarak Goli Records. Ramadan Mubarak Goli Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Ramadan Mubarak Goli Records. Ramadan Mubarak لكل Ramadan Mubarak Goli Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all الله تبارك الله وحنكو دسريره انو كسوانو سو جوجلي يا ايسو وي كرتي لمبركا شاشه كو قورن ايغا سو ان شاء الله غوياشا صدي عربتي نفر ادي عربتي نفرين فانتين
أني وادي هنا لو ضاب إن شاء الله ده هو كاسة هذا تنصريه بيبيا شام سوق وجلس ده السرير ده ده هو حيسوليه ده أنت مرينا محاوة حصرت ماشى أصرت إن بيبيا شا المهل قول لو قربها وحيسكر بنهبينك وحيل صيحنا دولي عملوا قلته سو إن ده وسكه السنة هالكاس وسكه صارنا عنقي هذا هو كاسة سلو فهمه أنت قربها جو الفهم كرا أنت الفهم إن هذا بالوشي جايس فهمه ما فهمتين Anyhow, wakasa ulashin marin maanta waa ororda in dhawaa ororda Ramadaan kariim Ramadaan mubaarak kul aan antum biqir ila Ramadaan ka Ramadaan kiis caafimaad iyo bashbashi barwaaqan uu garsiyo yar yar kisirrta ha sariiraha waa laga bedel go'yaasha go'yaal cusub baa loo googlay ma fahantay waa laga farxiyay Masha Allah tabaarakallah marka waxaan idin leeyahay hadii u baahantiin sariiraha in sariirtaada hadii ay tahay in king size in insha Allah waa idin heena hadii ay tahay single waa idin heena hadii ay tahay in la isku kaaso ekeysiyo ay nooc waa idin heena kuwan hada sambal ahaan idin tusaayaa ma fahantay shaashada lambarka ku qoran waa igala soo xiriiri kartiin in diyaar waaye waxaan ku dhahay ciida go'ayo san ka dhamaanaan ku dhagoyaashi ciida oo ku kaaso diyaar yaa qurquruxda adduunkan ku dhah maasha Allah tabaarakallah sirta saas oo uga dhacaya labada gees hadda ana saas u saaray go sirtaas meesha wadanka wax laga yaqaana go in yaani barkinta inay saas u dheeraato markay barkimaha habeenki waxaan sameeyaa labada yar yaran geesaha ka dhigaa si yaani haday galaan gashaan hata aysan ugu soo dhicin geesahan ka dhigaa maalinkina sharxaad ahaan oo kale tan saa ugu saaraa waa ifaanteen ma ahano in sirta maadaama ay taa sariirihi labada gees ka xiran aysan ahayn sarirta ay tahay sarir iska caadi ah soo babyga iska gulaan galan kara intuu galaan gasho dhulka ku dhici kara ma aha marka difaac ahaan ugu sameeyay inaysan maxay ahayd aysan ka dhicin oo ka sahay qof walba sarirtiisa saa lagu googlay masha Allah go'yaashu waa u jeedeen halkaas ay ka dhacayaan run ahaantii lagama sheekeyn kar mar ahaantii aadi u macaan badan yihiin aadi walaal u macaan badan yihiin waxaan ku hurdada kaaliska aragan ku dharaaxo marka waa ku kaasa single waa idin heena double waa idin heena yeesan idin ka dhamaanin insha Allah ayu nooc qofka color alle color ku rabo u soo dalban kara kuwan hadda waxa idin tusay sambal ahaan oo waxa idin dhahay yani noocaan ahaaya so anyhow waxaan ku dhahay welcome guys gacma furan ku soo dhawaada yaa waxa idin leeyahay ramadaan kariim ramadaan mubaarak oo jeedin jikadiina maanta waxaan ku dhahay dhag aan kasoo dhigay hilibkii awl bijikadeedu iska diyaarsanayd inkastoo de aniga waxaan ku nacaa mataqaan rootinki dad badan oo haajir ya xey wadankeena abaar badan ka jir ilaah subhanahu wa ta'ala qofal bagantiis ilaah subhanahu wa ta'ala deeq kara ilaah subhanahu wa ta'ala ha umada muslimka irsaaqada ha waasiciyo marka ma jecel yani ina u soo duudo waxyaabaha qaar kood ma jecelin faandeysa sa ku naca xumaan ma iga aha dad inta badan commentiga ay igu soo qortin mariin soo duub protein ka soo duub ya so alhamdulillah rabbil alamin ilaahana ziyadeen tahaysan ilaaha siyo so waka kaas waxaan ku dhaasay sirta si ku soo baxday quruxda badan nin walba ee babygiisane sirta u jifaayan ku dhah yaa marka asxaabey aadi aad idin salaamaya waxaad ilaahay qalbi tu qalbi niyad niyad insha Allah inta fiidiyogan fiidiyo lama idin ku kulmi doono so fiican iskaga sii daawada idin dhaasay so fiican like tiis iska sii ma fahanteen waajibaadkiis iska gudda oo like ta ah go'yaashan ayaa laga dhameysanin iida ma fahanteen welcome dulla subhanahu wa ta'ala qadaro adi laga dhameystana adeeku taala gaa sirirta bedela idin dhah iid insha Allah meel walba adduunka dacalays ay ka joogtiina waa la idin ku keenaya bila hadal 5 days ama 4 days kadib way kula joogtaa fahanti so ku kaasa hewa ku kaasa wa ku kaasa sariirihiisa saa laga dhig insha Allah caafimaad iyo cimri dheer ayaa idin wada rajeynaya dhamaantiina inta video